بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. إله بام حدله هذه يا ذو حنوب هندقيا وزارة الشقة قلنتها يا رمها قويسكا وبرنامج كان مدنان فآتك قالق أوله ومدين يا شعب كير نوله إن كقيب جلسي إنه ما أنت كقيب قالوا نفقرك يا تاجردي سبا إن نقايب قالوا آديات بانو ما نغيا وسيركا قسمها جود سيركو حيانكا قسمها جود يرمان قسمي ياشا يا شغالة وينه وزارة شغال جلنت رنتي واحد لقي له هذا متشرط أنا هين إن نتاجرنا سبت وحويان مجتمع يوجب لنا ugu nuglaa bay siyaasadda ka hadlaysa waajibaanina ka saaran xilbaana ka saaran inaynu dadkaas ka sabata bixino noloshaad ay ku jiraan si ay ugu gudbaan nolol ay iska faala qaadan karaan oo ay iyagu aan ku raadahay arrimahooda dhaqaale iyo caafimaad iyo waxbarasho ay mas'uul ka noqon karaan oo naftooda ay mas'uul ka noqon karaan oo waxa yaba dunida jira laakiin duruufaha dhaqaale inaga ina saameeyay ayaa mar walba dabar inuu ku ah laakiin wax walba maalin bay bilaabmaan waana la korayaa shalay sidaynu ahayn iyo maanta halkaynu maraynaana laba isla iyo laba isu dhow toona maaha aqoontii iyo aragtidii aynu qabnay 20 sanadood ka hor iyo sida aynu maanta wax u fahmayna aynu maxaan ku dhahdaayay waxu garanaynana way kala duwan tahay. Dhalinyaro aqoon badan leh jaamacada ka soo baxday ku filan waxyaabaha shaqooyinka yaala wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda ku filan diyaarna u ah inay ka shaqeeyaan wasaaradahooda iyo hay-adahooda dowladda ka shaqeeyaan ayaa maanta jooga oo ay tahay inaynu ka faa'iidaysano. waxaa ka mid ah axmed abakur oo ahaa agaasimo guud oo horena ahaa xilal badan dowladda ka soo qabtay maantana la taliye ka ah wasaaraddan iyo gaar ahaan siyaasaddanba waa midhihii waddanka ayuu yahay filsan deewana yaro muddayo waxay tidhi odayaasha wasiiradda iyaba qolada u baahan degdega ugu baahanoo ana cabdulaahi abakar oo xaggayga xigaan eegaan ku yidhi waa adiga horeysaa yaa waa cid waliba way u baahan tahay cidaan u baahnayn ma jirto marka waxaan u mahadnaqayaa hay-adaha caalamiga kuwa UN-ta ee dhammaan gacanta ka geysta arrimahan ka geysta aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa waxay tahayna inaynu qorsheheennu ahaado waxaynu leenahay oo innagu aynu gacanta ku hayno inaynu mustaqbalka samayno hay-aduhu waxay naga taageeri karaanuun waa waxyaabaha degdega ama emergency-gu ay keenaan ama waqtigoodu uu gaaban yahay ayay hay-aduhu naga taageeri doonaan laakiin waxa nolosha dheer iyo cimriga dheer u baahan iyo istaraatiijiyada dheer waa waxa ay tahay innagu inaynu ku tallaabsanno lagama maarmaan waxaa ah in la sameeyo fund la yidhaahdo social protection fund la sameeyo oo sanduuqa ay wasaaraddu sanad walba miisaaniyad gaara ka hesho oo ka duwan miisaaniyadda qorshaha qaranka ugu jira si ay markaa ay taakulada dadka maxaan ku dhahdaa ee marba intii laga gaari karo inay sanad walba sanduuqa laga siiyo kaas wuxuu noqonayaa mid ay cid walba isugu tagto daah furan hay-adaha caalamiga iyo kuwa UN-ta maxaan ku dhahdaa wax ka geysan karana sanduuqa iyaguna ay ka qaybgeli karaan steering committee wadaagana loo samayn karo marka waxaynu u baahanahay inaynu hindisayaasha iyo maskaxda inaynu inagu dhaqaajino barbowsa la keenno haddaanad hadlin cid wax kuu garan maysa waynaad horta adigu la timaadaa hindisaha waynaad la timaadaa waxaan anagu diyaar u nahay ka wasaarad ahaan shaqo weyn baa annaga naga dhexaysa wasaaraddan shaqadaasuna haddii aan si fiican oo wadajir ah aan loo wada qaban oo aan loo xiriirin suurtagal ma aha inay siday tahay iyo habsamida loo baahan yahay inay u fusho annaga waxaa waajib inagu ah inaanu mar walba
wada shaqayn dhow la yeelano wasaaradda maxaa ku raadahay shaqo gelinta iyo arimaha qoyska waa dadka ugu nugul anaguna aanu caafimaad ahaan maxaa ku raadahay mas'uuliyad gaar ah naga saaran tahay waajibka nagu ah inaanu wax laale wixii lala qaban karo lala qabto daryeel bilaa lacag la siiyo marka inaanu labadeedu isku xidhnaano shaqada cusbada cusbada ka mid ah baan tagayo ilmo yar oo dhiciisaba kayskiisu yiilay isbitaalka marna anagu nala yaalla marna wasaaradda shaqo gelinta ayuu la yaalla marka waxyaabaha naga dhexeeya marnaba aanan ku kala tegaynin siyaasaddaas in ay golaha wasiirada ka fushana anagu intii awooddayada ah diyaar baanu la nahay waayo waa mid annagana naanfacaysa aad iyo aad baan idin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.